gelinkii dambe ee maalinimadii shalay hotel cadami ee magaalada ceyrgabo waxa lagu soo gabagabeeyey tartan aqooneed labadii maalmood ee u dambeeyay halkaasii uga socday ardayda dugsiyada dhexe iyo sidoo kale ardayda dugsiyada sare ee imaam shaafici ee magaalada ceyrgabo tartan aqooneedkan uu qabanayo xafiiska waxbarashada ee hay'adda geeska afrika ayaa ujeedadiisu daaranayd kor u qaadidda aqoonta ardayda iyo sidoo kale dhiirigelinta waxaana tartankani uu ahaa tartan sannadla ah oo hay'adda geeska afrika u qabato dugsiyadeeda somalilan muddadii labada cisho ee tartankaasi u socday ardaydaasi ayaa waxaa halkaasi ka dhacay isreebreeb u dhexeeya ardayda iyadoona ardaydii finaalka isugu soo baxay halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino anigoo magacaygu yahay mubaarak xasan maxamed oo ka socda gruubka cumar bin khadaab abu jahal ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan sannadlaha ee hay-adda geeska afrika u qabato dugsiyadeeda maxamed cilmi samater guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda geeska afrika iyo sidoo kale aadan xaaji maxamed idiris oo ah guddoomiye ku-xigeenka xafiiskaasi iyo weliba sidoo kale shaafici nuur jaamac oo ah guddoomiyaha hay-adda geeska afrika ee gobolka togdheer runtii waxaa muuqatay dadaal badan oo ardayda muujinayeen gurubyaa laisugu dhacay gurubyadii runtii qaar baa guulaystay gari laba ninka ma wada qosliso tartankuna wuxuu u dhexeeyey ardayda dugsiyada dhexe iyo ardayda dugsiyada sare waxaynu insha allahu tacaala maanta xafladeenan aynu ku maamuusi doonaa ardaydii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad labadii gurub ee galay dugsiga sare sidoo kale waxaynu ku maamuusaynaa insha allahu tacaala ardaydii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad isku galay dugsiga dhexe waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa ardaydaa guulaysatay sidoo kale ardaydii laga guulaystay kasta oo barnaamijka gacansiisa baynu marnaqaynaa daadiyeyaasha runtii xafiiska waxbarashada hay-adda geeska afrika caqligooda iyo maskaxadooda iyo aqoontooda runtii aan waxba ka hagranin barnaamijkan iyo guud ahaan ardaydooda ayaa mahadnaqaynaa mahadnaqa kadib ardayda waxaa kula qadaarayaa qofka diin waayaa inuu wax walba waayey hay-adda geeska afrika diyaar waxaa u tahay waxa uu deedu gaarsiin weydo mooyaane in aanay waxba ka hagranin ardaydeeda waxa ay u qaban karto barnaamijkan tartan aqooneedka waxa uu soo socday labadi cisho u dambeeyey ayaa uu soo socday waxaana isuu ahaa sideed wareeg meelaha ama sideed tartan aakhirkii waxay soo socotaba dugsiga dhexena waxaa ka soo baxay gruub 1 iyo 2 isu ah sidoo kale secondaryna saas oo kale muddada uu soo socday ahdaafta aanu ka lahayn waxa weeyaan waxaad taqaanaan tartanku ama aqoontan nashaadaadkan ardayda loo qabanayaa waxaa ugu muhiimsan in casharadii muraajaco uu noqdo waayo waxa uu ku salaysnaa manhajkeena inta badan waxa dheereed saqaafo caama inuu keeno sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada sare iyo dhexe ee imaamu shaafici ee magaalada ceyrgabo siciid axmed duux iyo sidoo kale cabdiraxmaan xuseen farjad marka la eego labada maalmood socdii waxaa laga qaadanaya waxyaaba farban arday walbaa fahmaya meesha uu ka dhiibto meesha uu isleeyahay gacdi baa kaaga jira ayuu maanta dareemi waxaa la rabaa inaynu halkaa kor uga sii qaadno oo qof waliba meeshii uu ka liitay ama maadadii uu yaray ku liitay uu kasii wado kasii dadaalo tartankana sidaa hay-addu noo sheegtay uu sii socon doonaa hay-adda aada iyo aada baan idinku mahadinaynaa tartanka aada loo keenteen hay-addaasoo gobolka wax weyn ugu jiran wax weyn oo qabatay aada sidii uu ka sheekeynayay maamulihii horeeyey mashaariic kala duwan xagga waxbarashada xagga caafimaadka xagga biyaha xagga cibaadada oo masaajidka magaalada ceyrgabo ay ku faanto maanta ay loo dhistay
وحملها جزاكم الله خيرا. أنا ما استأصل أياد بيروي لقتالين أياد قرن فيكي ونذين مهدغينا عن فليا أرديد أسواقي وكبرتهم qaar kamid ah xubnihii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo xubno ku hadlayay afka ardayda halkaasii ku tartamaysay ayaa iyaguna halkaasii ka hadlay isla markaasina hay'adda Geeska Afrika uga mahadceliyay dadaalada waxbarashada ay wado dugsiyada ay maamusho. Gabagabadiina waxaa halkaasii abaalmarino iyo hadiyado lagu gudoonsiiyay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartan aqooneedkii muddadii labada cishe u dambeeyay u socday ardayda dugsiyada Imaam Shaafici ee magaalada Ceyrgabo. عبد الرحمن أحمد إلى سارستار تيفي إيرغابو.